خضر شريف محمد أو كمي دا قولاها دحي حسبيغا معارض كي وضاني أو قدوميا حسبيغا معارض كي وضاني وحا أوكورا ليلي كاقيب قليد علي مسار سلطان أو لغو علي مساري مقالة دهار قيسا وحانو قدوميا عرقو إيدي يئنو وكور دحمل مي خلاف كدحي يميد كمي دا بيلاها ديقا قبولة دا ساحل إيا مرود تشيح مبدئيا هورتا أنا قصد إيدي بوان كسور تشيدا إن وحلا إسكشاكتو إن وحلا إسكشاكتو إن كسور تشيدا waxaan aanad ahayn ama aan lagu dooran in la iska sheegto ma qurux badna sheegashaduna sideedaba waa shay xun qaar suuqa ka sheeganaya suldaanimo muddo dheer iyagu wuu jiraan kuma raacsani qofku waxaanu ahayn inuu sheegta sideedaba way fool xun tahay ama aan cidba u garan oo aan la isku waafaqsan inoo la isku raacin tanisa waxay dheer tahay kuwa kamaanan hadli jirin suuqa ka sheeganayay tan waxay dheer tahay in durbaan loo tuntay oo dad mas'uuliyiin lagu soo khalday oo loo yeedhay galkii waxaan u gudbayaa mudane Cabdiraxmaan gudoomiyaha xisbiga wadani isagoo sharaf naga mudan waxaan leeyahay gudoomiye 2014kii waxaan ku imi iyadoo reerkayaga cidiyaani kaala joogin reerka uu ninkaasi sheeganayo ee uu suldaan baan ahay kugu soo qaldeed xafladiisa ka soo qayb gashay ayaan ku imi waxaan ku weydiistay in xisbiga maadaama aanan ka tirsanaa oo aan xisbiga xubin ka mid ahaa inaan musharax baarlamaan u noqdo wadare dadku beelay noqdeen beesha matala anigoo og inay musharaxnimada ama xildhibaanimadu ay arrin siyaasi ahayd xisbigana in badan khusaysay walow ay beeshuna la wadaagto uu ninku ka sharaxan yahay waxaan xasuustaa inaad ii dirtay odayaasha reerka waxba kuguma yahayn aniga ay aqoonsatoodi qaadato adoon cidna igu xidhin cidna aynaan u yeedhin maadaama inta xubin xisbiga ka tirsanaan ahaa qaaraan bixiyana xisbiga ka ahaa weliba waxa inaad xasuusato mooye waxaan ku sii xasuusinayaa odayaasha aan ku yeedhayay inaad qaarkood calaamadisay adigu aad garanayso tilkaana u yeedh macnaha wuxuu jay ahayd waan kugu raacsanaa cadaalad bay ahayd inaanan keliga cid iska sheegan baad ka talinaysay oonan reerkii iska sheeganin in lay raacsan yahay aad xaqiijisaabay ahayd waanan yeelay 20 odayo kuwii aad adigu calaamadisay ay ku jiraan baan ambaasador kuugu keenay arrintaasina arrin reerka wada khusaysaba may ahayn 50-50 haddii aan cadaalad eego arrin 150 xisbiga khusaysa oo uu go'aan ka gaari kari lahaa in iyadoo cidna aanan u yeedhin aad igu qaadato reerkana 150 khusaysa oo dee 150 reerka khusaysay baad xoogga saartay maanta arrinta suldaannimadu waa arrin 100% khusaysa reerka uu ninkaasi sheegtay inuu suldaanu yahay xisbigana aanay waxba ka gelin waa arrin dhaqan waxaan isweydiinayaa gudoomiye adoo xushmad iga mudan sida ay ku suurto gashay iyada oo arrintaa xisbiga khusaysayba odayaal aad iiga dalbatay in ninkan oo xisbiga inagala tirsanaa uu isagu ama shakhsiyaad kuugu qanciyay inaad xaflad suldaannimo oo uu isagu isu caleemasaarayey kala qayb gasho ee aad ugu xujeyn weyday in reerku ama ciduu sheeganaya magaceeda uu suldaannimada isugu cumaamaday ay arrintaasi la qabto ama uu dee xujadaas sida aad adiga xujeysay ka soo baxo oo uu odayaashii dee ku horkeeno ka gudubtaa gudoomiye haddii adiga oo gudoomiyahaygii waa tahay xisbiga wadani xafladda aad kaga qayb gashay arrintaa reerku wuu ka xumaaday iskumana raacsano oo arrin laysku raacsan yahay maaha waxaan ku leeyahay haddii lagugu khalday oo ay kaa hoostay oo lagu bini'aadmi baa tahay lagu muuseeyey gudoomiye waxaan ku leeyahay ii igmo raalligelinta aanaa bixin oo reerka ka siin adigoo gudoomiyahaygii xisbiga ah ay badheer kaa tahayna arrintaasi waa arrin garnaqsi xisbiga iyo dadka taageersan iyo mas-uuliyiintiisaba aan anigu diyaar kula ahay keenna gardarana ninna gar kama weyna ama sharciga kama weyna
keenay gar darana de gar daradiisa la isna uuna qaato aan hadiis ay ahayd inaad gudoomiyinimada xisbiga aad nagu matesho kaga qayb galin ee adiga oo day habar yoonisa oo ninka suldaannimada sheegtay abtigiya aad u cumaamadeysay suldaannimo reer kaasa taasina de gudoomiyinama qabato oo reerkan ma qabato taasina waa xal haddii aad igmato inaan ka bixiyo waan ka bixin hadii kalena labada goorba waxa kugu waajibaysa gudoomiye raali gelin aad siisa reerkaasa.